ku xidno badda cas 24 TV waxaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar oo maanta kuwa dhacay ay ka mid yihiin falalkaasi horta waxaan uga tacsiyeynaa ummadda soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkii rabaanba ha noqdaan ay soo abaabuleen oo lagu waxyeelaynayo amniga oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaanaa mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa laakiin dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka lasoo tubo taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay in colaad la abuuray in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay in bulshadii dhibaato loo geystay wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama inta ku dhaawacantay iyo inta u dhimatay intaba waxa waaye waa ka taxsiyadeynaynaa waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh oo arrintaa dusha saaranaya dadka waddankan dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaaba inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinayo iyadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro in lasoo abaabulo dad wax magarad ah markaa dhibaato loo geysto bulshadii taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habboonayn bulshada soomaaliya in laga dhex qabto dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale intuba kuma habboona arrintaasoo kale ina dhexgalaan waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon wax bulshadu aqbali kartana ma aha nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo iyadoo ciidanka u taagan yahay inuu bulshadii nabaddeeda ilaaliyo in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax bkm lagu horsida lama arag taasi waa wax ugub nagu ah wax aan doonayno inay dib u soo noqdaanna ma aha ummadda soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa annagu shaqo kuma lihin laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo waa sidan dhaqan wanaagsan ma aha colaad abuur looma baahna magaaladu waa nabdoon tahay ciidankuna nabadda ilaalinayaan waxyaabahaasoo kale ma dhici jirin hadda kadibna inaysan dhicin intii ka dambaysana waxaa loo baahan yahay in si sharci ah oo sax ah oo loo maray habraaca dowladnimo in loo maro oo gacmaha la qabto oo cidii dembiyadaas lahaydna waxaa loo baahan yahay in hab sharciga la mariyo inta kale lasoo qalday maanta dhibaatada loo geystayna inay ka waantoobaan waxyaaba mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.